أحمد عيسى قوتالي وهانتي دوره قودة قرنك عيا صوصاري واربحين سنداد وسمية حفيسكي ساعتاسو تابتي هي أدو كترسن دولة دا فدرالك عيا الشركة شيشاية وكول قلا قودها مقالة مقدشو هانتي دوره قودة قرنك عيا واربحين تانكو سوقاضي شركة دا فافوري يسدو كلا شركة دا البيرق وكلا معمولا garoonka diyaaradaha cadde iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inaysan soo gudbin warbixin maaliyadeedkii laga rabay 9 ciise kadib marka uu dhamaado sanad kasta sidoo kale waxa uu tilmaamay xafiiska hanti dhowraha inuusan awood u yeelan inuu arko warbixinta maaliyadeed ee shirkadaha Fafuri iyo Alberag si loo xaqiijiyo heshiiska dheefwadaaga ay kula jiraan dawladda federaalka ee Soomaaliya ka soo dhigaya in 25% dawladda Soomaaliya ku leedahay dakhliga ee garoonka ka qabato shirkadda Fafuri halka shirkadda Alberag ee maamusho dekeddan ay ku leedahay dawladda 62.17% oo kamid ah dakhliga ay ka qabato gudaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho dhinaca kale warbixintan ayaa waxa ay taabatay safaaradaha Soomaaliya ku leedahay dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka waxaana hanti dhowrka uu sheegay inay Paris ay ku sameeyeen saddexdaasi safaaradood guutaale ayaa shaaciyay in lacagaha ay qabteen saddexda safaaradood aan loo maamulin si wanaagsan isla markaana aan lagu soo muujin warbixinta maaliyadeed ee dawladda wuxuu intaas ku darin guud ahaan cadadka lacageed ee ku maqan safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga, Jarmalka ay gaarayaan ilaa 3 milyan oo dollar taas oo tilmaameen aan lagu soo shubin qasnada dhexe ee dawladda. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah ama concession contracts la gashay labada shirkadood ee kala ah Fafuri LCC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo Albayrag oo maamusha dekedda Muqdisho haddaba si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha a iyo ba ee qandaraaska dheefwadaaga ah ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Fafuri LCC ayaa dhigaya in adeeg bixiyuhu uu u soo gudbiyo dawladda warbixin soo martay Paris hanti dhowr ugu dambeyn 9 maalin kadib dhamaadka sanad walba si lamid ah sidaas qodobka 11.2 farqada 11.2.3 ee heshiiska dheefwadaaga ah ee dawladda Soomaaliya ay la gashay shirkadda Albayrag ayaa dhigaya in maamulka shirkadda uu xisaabiyaha guud ee dawladda Soomaaliyeed u soo gudbiyo warbixin soo martay Paris hanti dhowr 4 bil gudahood marka uu dhamaado sanad qandaraaseedka si waafaqsan heshiisyada dheefwadaaga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Fafuri LCC iyo Albayrag waxa ay dawladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Fafuri LCC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrag hase ahaatee labada shirkadood midoodna lama wadaagin xisaabiyaha guud ee dawladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay Paris hanti dhowr si loo cadeeyo cadadka lacageed ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ay yeelanayso sidaas daraadeed awood uma yeelan mana arkin si madax bannaan macluumaad aan ku xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaaga ah oo dhan 32.4 milyan ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyay marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheefwadaaga ah ee dawladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas dakhli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay-adaha kala ah safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Kenya, safaaradda jamhuuriyadda federaalka ee Turkiga iyo safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee Jarmalka ayaan loo maamulin si wanaagsan looguna darin warbixinta maaliyadeed ee dowladda. marka la eego khaladaadkaas ka dhacay hay'adaha ay baaristu qusaysay, waxa aan fikrad cilad leh ama qualified opinion ka bixiyay warbixinta baarista maaliyadeed ama xisaab xirka sanadka 2022 ee loo soo gudbiyo xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka. taas oo macnaheedu yahay in xisaab xirku yahay xisaab xir nadiif ah, sax ah, balse leh qaladaad yar. warbixinta baarista gaarka ah oo qusaysa safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dibadda qaarkood, waxa aan baarnay 3 safaaradood oo kala ah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Kenya, Jarmalka iyo Turkiga. 3 safaaradood ee Soomaaliya ku leedahay 3 wadan. waxyaabaha khaladka ah ee ku soo baxay baarista waxa kamid ah xeerka iyo tariifada aruurinta dakhliga safaaradaha oo aan la hirgelin oo aysan hirgelin. waxaan baarista ku ogaanay in aysan jirin xeerar iyo tariifo gaar ah oo ay safaaraduhu dhaqan geliyeen oo lagu aruuriyo dakhliga safaaradaha 3 ah ee la baaray. dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha la baaray oo dhan $3 milyan ayaan lagu soo shubay qasnada dhexe ee dowladda, iyada oo sidoo kale dakhliga qaar lagu qabtay cadaan ama cash, arintaas oo meesha ka saaraysa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. hadalkan ayaa ku su'aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay wado dagaal culus oo ka dhana musuqmaasuqa kaasoo lagu hayo hay'adaha dowladda, waxaana loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah halka kuwa kalena isaga baxsadeen dalka.